كلن كانوا يكسو قيب قلين سياسيين وحقرد علماء الدين هوان يدالين يركسو جيدة ديغان ندى قل مدوك ايا اسوكو جريسو دوين تايا تاقير داي اموجين ايين جاليادو مدح وينهو دا مامل كاسي قل مدوك جنرال عبد حسن عوالي قيب ديد او دوان سو غاري مقالة نيروبي ايدالك كينيا يدو ايكو هلين ايين وسير كاترسن مامل كاسي وحانا سو ابابري كلن كان جاليادة قل مدوك او او هرمود ايها قدوميها باريغ افريكا احمد حرسي فارح اندعا دي waxaa sidoo kale kulankan ka soo qayb galay maxamed warsame cali kimiko oo ah aasaasihi ama buddhigihi maamulka galmudug waxaana kulankan intiisa badan uu aha kala warqaadasho guud heer waxaan gaaray hadaan ahay jaaliyadda nairobi oo galmudug iyo anagu kaashanayna walaalaha iyo bahwadaagta gobolada dhexe dawladda maanta dhisan aasaaskeeda inaan ku dhidido aasaasnaan gaarnay heerkaasaan gaarnay oo ku faani karnaa abdina waxaan islaanahay hadda markuu galmudug tagay waxaan islaanahay wax la taaban karo u kordhi wax la taaban karo u kordhi dayaha calaa cal laguma qarin karo dayaha calaa cal laguma qarin karo wixii cabdi uu noola yimid baan ku qiimeynaynaa waana ku mahadsanyahay inta qofta waana ku mahadsanyahay galmudug mar walba wadannimada iyo soomaalinimada iyo qarannimada horjoog bay u ahay weyna u ahaanaysaa ilaahay baa taariikhdaas siiyey annagu ma aanaan qaadan calan gaar ah kabiisada ugu dambeyntii madaxweynaha maamulka galmudug jeneraal cabdi xasan cawaale qaybdiid ayaa si faahfaahsan jaaliyadda uga warbixiyey muddadii ka yarayd sanadka ee uu maamulkan madaxweynaha ka ahaa waxyaabihii u qabsoomay iyo waxa ay higsanayaan mustaqbalka dhow inta hadda aan annagu maamulkeeda ka talinno marka laga reebo horumarinta iyo hawsha hadday wado tahay hadday airport tahay hadday deke tahay hadday waxbarasho tahay hadday tahay infrastructure-ka dhismayaasha dawliga hadday tahay hadday tahay ismaamul dadku inuu ismaamulo kasoko waxay ku sii jeedaa inay wax la qaybsato oo dawlad la noqoto oo ay la wadaagto walaalaheeda gobolada dhexe waxay ka mid tahay galmudug dowladda federaalka ee jamhuuriyadda soomaaliya ayaan ka midna sidaa daraaddeed galmudug waxay qayb ka cayaaraysaa oo qayb ka qaadanaysaa sidii ay u istaagi lahayd u xoogaysan lahayd gacan aan u siin lahayn iyaduna gacan noo siin lahayd dowladda federaalka waa garab istaagaynaa meeshaanna waxaan u nimid waxay ahayd hawl dayn baan u nimid galmudug masaalix aan leenaha shaqsiyaadana uma aana imaan caruurtiina la ciidaanna uma aana imaan waxaan u nimid galmudug maantay xaggay waxaa ka rabtaa geed walba inaan garaacno xaafiis walba la tago meeshii hal iskuul laga dhisi karayaba inaan albaabkeeda istaagno xamdi maxamed kadiye universal tv nairobi